ودني محي كلت هاي حلك الصومالية أفرج نصف دانا ورادنا من لماذا الصومالية ومقدس أدنى محي كلت هاي نو ورانا جهرانا قانة أقاس لندننا أدنى هبرتاني نك أروسو أدير كينا لواي ورادنا محي كلت هاي دولت ده وصل أدك أو أدنى يا من أي حمر حسابك جرن عندي كراهه أدنى محي كلت هاي بوي فدرال إنا أديري أديك أنا محي قاند دمر كواجيت كجان warbal dadkan eega oo xageen loo kala socdaa war maxaad u la yaabaysa dadku waa kala maane oo duciya allay leeda hafayada konfi baby yaana konfi lax sidana ilmuhu uga qosliyaan aan ku sheegay shaqaluhu waa sharafti dulka sharaxaysi war maanta waa maalinta shaqalaha adduunka idinku ma jinba u shaqaysaan war una balgamunda at hotmail.com dadyow ana ay inshageyana arriyadaha maalinta shaqalaha adduunka waa la xusaa waa aragnaahe maalinta baagamudada adduunyada xaq loo xusayo xay halaysa war shaqala sharafa ku jirto loo xusayay maxaa baagamuda karaama hoylo loo xusaa war war حسان ما انت انك شغال حسين ها وزيرك ورفافين داير محمود قال ها ايا شغلي كتغي ورلانكي شغا هاي سديا كتبي اي بالغموندو يا ماي هاي ستك تباس كقاد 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 غور شغدا ور ما لوغا قاديا ور ور اذا عاد كل ميه سيداس لوغا قادي ور ول موشيرين شغا افرسن انو ديرت لنك تلا غري لا مسن نانيو كو قوبد هين اي فدي كاسادونا ور اذا عاد كل ميه ما مامولو غور انيو اريادا شركي دوله دوان يا دولتي هي ير يراي اي دريادهدا ahaaya garowe loogu diyaarshay dib miyay u dhigeen dawladda badana waana dadaal yara war dawlad goboleedyada madaxweynaha shirki amniga ugu yeeray waana ka diideen ma ayaga garowe ugu yeeru haddana ka yeelaya war dawladnimada meeli maamulka maslahadii ka aragda seedasa war ahmed madobe dalkii daraska ay ahaayeen ee kay wuli jooga ee shirki garowe wax kuma laha miya asaga aryaanaha anigu ahmed madobe war kama haya xaaf mugow gaalkacyo taga wuxuu yiri dadka iyo dalku ba xaalad adag ay ku jiraan warda saalixin hallo akhriyo bunaha loo dubo hana loo hadiyeeyo hallo duceeyo ka wadiyaahi warnimaya warda saalixin dadka ridhmadiyalin hadiyeey jiri ama la bilaaw inoo han noolin hadiyeey waryaalahan waryaalahan war ma haysaan dawladda jamhuuriyadda Soomaaliland sadan islaamood oo ka banaan baxayay arurtoodii oo ka tahriibtay illa soo'eliyo ayay Soomaaliland ayay habsiga ku gurto imika islaamiyi habsiga liinta ku cabayaan war sidaas ma ahayn xubin ka tirsan xisbiga wadani waaye maanta wax xirgeysa lagu xiray war Soomaaliland war kama haysaan goboladii xaaladda degdegga ah ay gelisay ayaa ciidamada dheeraada la geeyay warnee wax degdeg la geliyaada kuroonay qeylad ugu dishay war madaxweyne farmaajo wuxuu la kulmaa leeri gudoomiyaha golaha shacabka iyo gudoomiyaha aqalka sare wuxuuna ka inay wada shaqayntii soo celiyaan hindisa sharciyadeeda hor yaal golayaashana ay dardar galiyaan aryaadaha madaxweynuhu lamada gudoomiyaan wada shaqayn muddo dhex joogay xaw u maslahay waayay hadda bugay xaajada kululaatamay oo ku soo baraarugay war aanad daatay dabadood la qabay waryaada war ma haysaan maxkamadda Puntland hadda ka hor nin ay dil toogasho ku xukuntay ayay maxkamadda ila ma qalabka sidee Soomaaliya maanta fasaxday warwar kama hayside ninka waxa lagu xukumay inuu san laba sano xamar ka bixin shan sano inay ciidanka dhaqdhaqaysa la socdaan asbuuc kastaana mar inuu si dib iska soo diwaan geliyo war xukunkan xukun lagu cusub waaye xagee laga soo dilish aryaadaha idaacada kulmiye bariga waxay sameeyaan tartanka isku aadka jadwalka bisha Ramadaan warwar ma haysane min Soomaali Mareykan oo booliska Mareykan kamid aha ayaa naag cadaana dilay war meel isinka faylatiin ma arknaan meel bisin siyaasadan dad leeyahay dilaasana war Soomaalida waa gacan fudud ee aamus hadda waa xirin hawlina lama xukumin warnimaya war ma haysaan waxa la yiri shan sargaal oo ka tirsan al shabaab ayaa 24 saac gudahood saddex gobol oo Soomaaliya ka mid ah iska soo dhiibtay war ma duurka ku kulaaday ama duqeynta ku badatay war waxa la yiri dad aan diinta eebiya sharciga diiday oranaynin daacadna u ahayn oo ficiliyan daba maraynaya dusdus iyo qiyaanana wadiyo been wax lagu doono oo daaya laga weysan yahay
soo dambigu ma ilaahow raxmaan oo dambuu aba galnay ihtiraafsanaa dukum daakum ninku walu adidaa in eh warmano duceysa muswaana habaarta warnimayo waxa la yiri udur galay magaalada ninkii baadiyo u raadshay oo gubay dabar caafimaad looga socon waayay asaga xanuunsana ku koob yaanan si badin asaga xanuunsana ku koob yaanan si badin anganga adka ilaawda war taliye ciidan hadii laga dhigi lahay amniga dhagaxaan aad garaadin lahayd war war ma haysaane ciidanka militariga soomaaliya waxay la wareegeen beri reer war tuman goora gobseen waan ka taba jireen hata beelu waba beri hanga bahana war yaaya maxaad u murantaan war muraga iska day war muraga xamada dalga waa la difaac war muraga raga biisade war yaaya war yaaya war yaaya salaam khayr alaydisiya